عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانت وعنو ونكسن إذا لهان تيمبا أخيارتا إيا صاحب دا هو دا نغلا صعدو ميلكستي أو أتشوك تامبا جنرال زكية حسين أحمد تليا كوحيغينكا عيدانكا بوليسكا صوماليادة أيا عاو وحا أي سو قرتي قرما كوبان أو ديلا حمبارسان أو رنتي شعب کا سومالیاد میل کسته وای چوگم با ایسی وین هاتن ایسی وی دینیان اوگان افل علین ایان جنرال زکیا او اه گبردی اوگو هر ریسی ادرچه دا اوگو سر ریسا که گرده عیدن که بلیس که سومالیاد مرکا آن لیه ادرچه دا که گرده عیدن که بلیس که سومالیاد وادینا عطلیس که وصورة قل إن أي تران قبدك له أو إذا ماذا قلب كاسدة دولة الصومالية درجوين كله دوان كجاري بس أنت أنا جو أن أجهي وقبض كليا حيل كي أو جسر يك قبته إذا ماذا قلب كاسدة هذا يهان له بليس يو هذه أي أهان له إذا ك ملتيرجا أما أسلوبتا أما جودهم با qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxana ay noqotay general Zakiya gabad kamida gabdhaha firfircoon darajada sare ka gaaray ciidamada bilayska Soomaaliyeed sidoo kalena xilka sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee meel sare ka gaadhay noqotayna ku xigeenka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed gabadhani oo in muddo ah kusoo shaqeynaysa xilkaasi intii ay shaqadaasi ku magacaawnaydna kamid noqotay xubnaha ugu firfircoon ee hay'adda booliska Soomaaliyeed ayaa caawa waxa ay soo qortay qormo argagax iyo waliba diilo weyn xambaarsantaasi oo ay shacabka Soomaaliyeed ku tusayso amaba ay ku muujisay halista soo wajahday nafteeda iyo in haatan ay iyada een dareemayso culays ama khatar dhinaca nafteeda ama ba inay birtu kor saarantahay oo ay suuragal tahay in ay in nafteeda ku weydo shaqadeeda ama ba masuuliyadda ay hayso oo kaliya hadaba Zakiya ama Zakiya Hussein waxa ay bogeeda Facebook soo dhigtay qoraal dii la xambaarsan oo gudahanba shacabka Soomaaliyeed si weyn u gilgilay waxaana Zakiya qoraalkaasi oo ah mid kooban ay ku muujisay xaaladda ay wajahayso iyo waxa ay ku sugan tahay iyo in ay culays ee dhinaca amniga aad dareemayso amaba in halis ay ku hayaan xubno sare oo kamida dawladda iyo waliba maamulka iyadu ay haatan taliya ku xigeenka ugu magacaaban tahay waxa general Zakiya Hussein Ahmed ay ku tiri qormadeedaasi in yaani waa arki kara qof kasta oo Soomaaliyeed qadar waxa laga jooga hadda ee hal saac iyo 5 daqiiqo meelahaasa waxay tiri adduunyo waa laba cisho adduunyo waa laba cisho hadii tayda timaado dad aanan ahayn askari iya shacab yeesan janaazada ama janaazadu igu tukannin noo siyaasi waa qoraalkeeda qof aanan ahayn sheekh Cismaan Xidig yuusan tujinin meel aan ahayn war sheekh yaan laygu duugin salaan halkaasi ayay marisay waa hagaag wa general Zakiya Hussein Ahmed taliya ku xigeenka ciidamada bilayska Soomaaliyeed qormada kooban ee ay soo dhigtay in bogeeda Facebook en waa runtii waa qoraal dii la xambaarsan waa qoraal en walaac badan muujinaya waa qoraal khatar iyo waliba en cabsi badan muujinaya waa qoraal halistiisa leh waa qoraal ay laga fikiray waa qoraal aanay iska qorin in qofku waa dhiman kara anytime ma jiro qof loo sheegay xilliga uu dhimanayo goobta uu ku dhimanayo iyo goorta ay ahaanayso in geeridiisa sidoo kale ma jiro qof la yiri
meel hebla ayaa lagugu duugi ama sheekh hebel ayaa kugu tukan doona janaasada ka dardaaran. Laakiin waxay inoo muujinaysaa qormadani yarta ah ee kooban ee saacad ka hor ay gabadha walaasheena ee General Zakiya Xuseen Axmed ay soo dhigtay boggeeda wax ay ogtahay ayaa jira. Waxaynu ka wada warqabnay saraakiil badan oo hay'adaha ammaanka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ka tirsan oo la dilay, siyaabo kala duwan loo dilay. Mas-uuliyiin ayaynu ognahay iyagana la dilay, kuwa gawaaridoodii lagu qarxiyey, kuwa goobihii ay deganaayeen lagu qarxiyey, kuwa xafiisyadii ay ka shaqeynayeen lagu qarxiyey, kuwa jidka iyagoo maraya laysku qarxiyey, kuwa yacni siyaabo badan, kuwa lagu dilay bahashan la yidhaahdo madax jabis miyaa la dhahaa, wax noocaasa. Marka siyaabo kala duwan ayaa laysu dilaa. Inta badanna dadka qaarka qaybaha hay-adaha ammaanka ah waxa loo dilayay ama qaabka loo dilaahay waa laba qayb weeye: in gaariga loogu xidho bahasha la yidhaahdo dhejiska ama bambaanada ama miinada dhejiska la yidhaahdo, iyo in loo soo diro koox dadka kuwa toogta ah. Labadaasi qaybood ayaa inta badan loo dilaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka in la rasaaseeyo oo ama jidka loo galo adi nooca madax jabiska la yidhaahdo, ama gaariha lagu horgudbo, ama gaariha lagu dhufta gaarigiisa, ama maxaanku yidhaahdaa isaga oo masaajid ka soo baxay madaxa ha la qaado, ama isagoo tukanaya ha la fujiyo, ama sidii la dooniba ha loo maaragtay khaarajiyo. Waa dilalka khaarajinta ah weeyaan. Marka nooca loo dilo saraakiisha hay-adaha ammaanka dhammaantood waa khaarajin, oo ah in ama madaxa bastoorad lagaga dhufto, ama in loo gaarigiisa gaari lagu horgooyo, ama gaari lagu dhufto kadibna rasaas lagu bilbilo, iyo in maaragtay loo sameeyo bahashan la yidhaahdo miinada dhejiska la yidhaahdo, ama gaariga loogu xidho, ama midda soo booda jidka uu marayo loo dhigo, kadibna markii uu gaarigiisa soo gaaro ay kusoo boodo oo sidaa ay ugu qaraxdo. Haddaba iyada oo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, aynu ognahay saraakiil badan oo ugu dambeeyey taliyaha waaxda dabagalka iyo xog ururinta dhinaca xuuraanka General Hebel Kadeere, ninka lagu magacaabo Daahir Dheere in la yidhahdaan jeclahay, oo ah madaxa waaxda dabagalka iyo xuuraanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo ka badbaaday dhowaan isku day dil oo maaragtay loo qorsheeyey kala qaybsanaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ah ayaa oo dhinaca ammaanka ah. Ammaanka yacni markii dowladda la yidhaahdo dowladda, waxaa hadda labada shaqsi ee ku muransan waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, labadaasi xubnood ayaa isku haysta. Hay-adihii ammaanka iyo xubnihii dowladdu waxay u kala jabeen labada dhinac. Gabadhan marka walaasheena Zakiya qayladaanteedu waxa ay la xidhiidhaa waa aniga aragtideyda iyo sida ii muuqata, waxa weeyaan qofba kolley aragti buu leeyahay, qofba sibay wax ugu muuqan karaan. Aniga sida ay wax igu muuqato waxa weeye in gabadha walaasheena ay dareentay culays oo ay fahantay in loo maleegayo mid ka mid a wadooyinkii ay ku baxeen saaxiibo badan oo ay lahayd. Taasi ayaa marka waxa ay keentay in ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagto oo ay u soo gudbiso maxaanku yidhaahdaa walaaca iyo dareenka ay qabto ee ah in ay yacni jiraan qorshayaal iyada lidi ku ah oo lagu dilayo. Marka haddii aan dhintabay tidhi dee wakaasa ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhimashadaydu haddii ay timaado oo ay noqotaba taydii ay noqoto, waa in maaragtaayto dadka yacni igu tukanay ay noqdaan shacab iyo askari. Sidoo kalena yacni wax siyaasi uusan imaanin aniga janaasadayda. Sheekha lagu magacaabo Sheekh Ismaax Digna uu igu tukadaa. Waa sax, qof kasta waa dhimanayaa, oo kullu nafsin dhaa'iqatul mowt baa la yidhi, waa la dhadhaminayaa, oo qof kasta oo noole kasta oo Ilaahay abuuray waxaynu aragnay ee ugu weyn iyo waxaynu aragnay ee ugu yar, inta aynaa arkin ee waaweyn iyo inta aynaa arkin ama ilmaqabateyda ah ee yaryar, dhammaantoodba naf kaste oo Alla abuuray waa dhadhaminaysaa geerida, oo waa xaqiiq midda. Laakiin qofna
masii yiraahdo sidaa inta badan inta badan qofna masii dhaho sidaa marka waxaad moodaa maadaama gabadha askariyada ay tahay inay xoga badan iyo xaqiiqooyin badan iyo wax badan oo muujinaya walaaceeda inay xaqiiqsatay yaqiinsatay waxaan leenahay marka shacabka soomaaliyeed ayaa ay ku baraarujinaysay waana ku baraarugnay oo lagu wada baraarugay ummaduna waxaan leeyahay halala wada socdo bejkeedana waa yacni wakaa ku qoran meesha isaga oo tigtiile sawirkeedana uu saaran yahay ama calaamadii saxda ahayd ee Zakiya Xuseen taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska soomaaliyeeda oo ah brigadier general Zakiya Xuseen ayaa maaragtaayta walaaceeda inoo soo gudbisay sidaas daraaddeed waa in shacabka soomaaliyeed ay garab istaagaan ay heel iyo hooba u muujiyaan qofka walaalka aad daqiiqadaha ama saacadaha ama sikimada uu ku baahan yahay waxa aad tari weydo waxa weeyaan dee mar kale kaagama baahna waa la wada dhimanayaa inagu kama celin karna geerida qofna qofka uu jecel yahay geeri kama celin karo ka uu necab yahayna geeri umada dejin karo laakiin muhiimaddu waxa ay tahay waa in aynu isu muujino garab istaag iyo hiil inaynu isu muujino inay leedahay shacab wanaagsan oo ah kuwii ay u maaragtaayto ay u shaqaynaysay ee ay nafteeda u huraysay maanta iyada baahideeda markay timid in ay sidii iyadu ay nafteeda ugu huraysay si la mida in ay nafteeda ugu huri karaan oo ay garab istaagaan oo hiil iyo hooba u muujiyaan maaragtaayto ayay inaga mudan tahay waana garab taagannahay annaguna waa la soconaynaa xaaladeeda dhammaan bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay garab istaaga walaashiin askariyada ah inoo wada shaqaysay ummaddeeda usoo shaqaysay darajada iskamayna qaadanin qabiilna kuma qaadanin reehebelna kuma qaadanin lacagay bixisay iyo laaluushna kuma qaadanin kartideeda aqoonteeda dadnimadeeda iyo hufnaanteeda ku qaadatay taasay marka inaga mudan tahay inaan ku garab istaagno waa mahadsantihiin maya walaale lama afduubin Kaafiyo Xuseen ee waxa ay yacni soo qortay ama boggeeda Facebook ay saacad ka hor kusoo qortay walaacay ka qabto dil yacni loo geystay iyadu maanay sheegin cidda ay ka walaacsan tahay in ay nafteeda duulaanka ku yihiin laakiin waa la dareemi karaa waa qayb ka mid a kala qaybsanaanta hay-adaha ammaanka iyo khilaafka jira oo in badan oo ka mid a anigu hadda labada dhinac dhinacaasay taageersan tahayna dhihi mayo dhinacaasay kasoo horjeedaana dhihi mayo sababtoo ah iyadana aqoon uma lihi siyaasadana qaybta ay maaragtay quluubta kala jirta ma ogi dhowaana waa tii la yidhi halaga digtoonaado dhammaanba wax kasta oo keeni kara in ciidanku ay siyaasadda ku dhex milmaan laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in waxa loo daba taagan yahay uu yahay yacni kolleyda aragtideeda oo ay dhiibatay dadkuna hadda waxa ay u dhintaan waa qofku inuu cabiro oo keliya aragtidiisa marka ma jiro cid afduubatay lamana afduubanin iyada unbaa soo gudbisay qoraalkaas ay sawirkeeda ka dambeeyo ayay boggeeda soo dhigtay waana booqan kartaa boggeeda marka waa garab taagannahay mar walbana waa garab taagnaanaynaa qof kasta oo soomaaliya khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo warbixinta kooban ee ku saabsan qoraalka ama qormada kooban ee Zakiya Xuseen Axmed brigadier general ah taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska soomaaliyeed ah qormada kooban ee ay ku baahisay boggeeda oo aan idinla wadaagay aragtidaydana aan ka dhiibtay yacni sida ay igula muuqato iyo waxa keenay qof le waa dhimanayaa ee hebel yuuna igu tukanin yacni mayna arag laakiin qofku markuu waxyaalo badan oo wax og yahay inagana cilmi badan yahay shaqadiisana uu yaqaano culayska uu dareemayo isagaa garanaya oo iskama hadlayo qofna oo dadka maaragtay qofna ma sii sheega geeridiisa boqol jirka ayaa jecel inuu noolaado kun jirka ayaa jecel inuu noolaado marka mid waliba isaga oo indha caddaynayo oo raba inuu sii joogaa nafta laga qaadaa laga xoogaa oo laga qaadaa marka ma aha ciyaar iyo inay iska tidhi erayga ah yacni waxa ay kusoo qortay baraha bulshada yacni wax fudud ma aha marka taasa anigana yacni yaan ku khasbanaaday inaan walaaca walaasheen ay muujisay aan la wadaago walaalaha kale ee Soomaaliyeed tan iyo